سلطان حسين حسن علي وراب oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Soomaaliland ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dilalka ciidanka qaranka loo geysanayo waxaanu sheegay in loo baahan yahay in sharciga la mariyo cidii geysata dil ciidan waxa kale oo uu dul istaagay uguna baaqay madaxweynaha Soomaaliland inuu cafisu fidiyo Corneil Caare si ay meesha uga baxdo qalalaasaha deegaanada gobolka Sanaag sultaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri marka hore waxaan mahadnaqayaa telefishinka badcas marka hadaan ka hadlo xaaladda gobolka Sanaag in waxaan leeyahay horta marka hore agta ha loo dhigo oo degdeg ah la iska daayo arintana nabadgelyo ha lagu dhameeyo sababtoo ah waxaan nabadgelyo ku weyno dagaal ku heli mayno waxaan koow la hadlayaa marka ugu horeysa madaxweynaha waxaan leeyahay arinta tanaasul fara badan iyo dabac fara badan ha ka galo sababtoo waa odaygii Soomaaliland imika ninka caare ee soo galayna waxaan leeyahay saamaxaad ha u fidiyo oo danta reer Soomaaliland iyo wanaaga iyo midnimada iyo nabadda ha ka raaco oo yuu ku adadkayn waxa kale oo soo jeedinaya inaan mar dambe la weerarin ninka hadii ciidanka qaranka sidaa lagu dhigirinada dee waa meeshii ugu dambeysay dowladaneen waxay noqonaysaa waxaan jirin sababta waa ciidanka qaranku reer maaha qabiil maaha cid loo tirin maayo qarankay matalaan dareyskuna waa haybaddii qaranka marka ciidanka in la ilaaliyo oo aan xabad loola tegin aad buu fiicnaan lahay waxa dadka shicibka ciidanka leenaya ku dhireeyna waxaan leeyahay ilaahina ka baqda dawladana waxaan leeyahay cidii ciidanka qaranka ku dhirtay ee waxyeelo geysatay talaabo sharci ah laga qaado taasi maaha wax in la aqbari karo wax la yeeli karana maaha taana madaxweynaha waan ku raacsanay cid uu doono ha noqoto qabiilku doono ha noqoto ciidanka qaranku waa cid ummada u dhaxeeyana maaha cid gaar ah reerna maaha waxa uu tilmaamay in madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Ceelofoyn qaar ka mid ah yihiin kuwa isku dhufanaya labada beelood ee walaalaha farahana kula jira madax dhaqameedku kow bay ka yihiin oo dadka waxaan horinayay labada dhinacba ku jira madax dhaqameedka kowka siyaasiin iyo ugu dhowdo ku lug la way jiraan laakiin inta badan waxa faraha kula jira waa madax dhaqameedka labada dhinacba way horinayaan xitaa imika arintan caare ee dawladda iyo caare lagu dhexdhexadinayo madax dhaqameedka ku jira majority kulligood daacad kama wada haddii waxaan qabaano hadday daacad ka yihiin in arintaas mar hore dhamaan lahayd sababtoo ah caar waxba ma diidana laakiin dadka u tagaya ayaa waxay la tagayaan aanay daacad ka ahayn ama aan saxnayn oo wajiib badan leh marka madax dhaqameedku anigu waxaan mar horena waan kala hadlay madax dhaqameedku waxay garan lahayn shaqadoodii qofka markuu siyaasad galay isagoo dhaqana uu reeraha iyo balaayo baas iyo dadka u damco inuu isku dilo waxa ka dhex macaasho waa masaayib if ya akhira tawr mudnaasana dadka madax dhaqameedku wax loo sameeyay inay dadka islaax dhex dhigan oo balaayada ku hawagtaan dadka soo jiidaan siyaasadana ay faraha ka qaadaan waa maxamed cali xaashi telefishinka badcas magaalada hargeysa